war muuse bixi doorashada colaad iyo dagaal buu diyaar u yahay, jujuub iyo khasab buu diyaar u yahay, ciidan buu usoo samaystay, dhaqaale u doontay, qaar itoobiyaan u doontay, qaar ciyaalkii waddankaaga u tababar. Ciidanka muuse bixi baa markaa loo sameeyey mise qaranka iyo difaaciisa? Waxaa caqliga xun waa ilaahay isagoo laangaab laangaab dhalay oo reer xusheena waa habre usu sheeganaya oo garxad sheeganaya oo aan weligii meel lagu talaya aan arag. Caqliyadiisu ahayd qaad la iibiyey hilib la gado iyo raaci sirada taagan ama kaaga goorta wanka araxda tuujee dilaal mallaal gacma isku dhiib waxaa ka shaqeynaya waa siyaasad noo falanqaynaya oo ka hadlaya ciidan iyo dowladnimo. Madaxweynihii yimaadaa ciidanka inuu dhisaa waajib weeye, kuwii horena waa dhiseen, kanna waa dhisaya. Mar haddaba fiirso maxaa ciidan ku mashquuliyeysay? Siyaasadda ciidanka maxaa garan karay? Muuse bixi maa caruurtiisaba ciidan waa waxay u maagayeen ay u gaadayeen ay u basaasayeen yesterday. Weli jidka xumaabay hayaan xanuun muusaawi layraa baa ku dhacay. Waxa weye ninka raga ataabka iyo caraacalka waa looga fiicay ninkii muuse necebo usuwa kaa bari galbeed ku maraaya inaan calisha maa kaba waala tiri madaxweynihii maraykanka waa tili diraay kii iiraan wati diyaaradda lagu qarxiyay ninka ragii hadduu ficil samaynaayo usuwa kaas inta halkaa ugu tagtaan 7 sano oo qeylo iyo baroor gudaha iyo dibadda cidna kari mayso cidnidi ka dhegeysan mayso waa kuwa weyn baa la odhanaya ninkii muuse necab wada muuse waa shaks hal nafun buu leeyay tani wada jirta tanaad quri qaadato waxa weeye gaadeahayd ama sniber meelaha ugu seebisto marsaad u dawoodo markaa ilaad u dili kari mayso ilaahay baa dilayay hadday doonto sidii trumpay dhegta ka maraysa adoogu talag inaad disho dabitanaad unbaa dhimaaya balse aad aakhir ugu caafimaado ama adduunyada ugu caafimaado taada kuu suura gasho ragnimada sow kuma jirto qofka aad necab tahay sidii aad ku dili karta si aad dawo hesho inaad samaysaa. Lakiin haddaa tirada calanka muu saaray ala tuuro, ciidanka muu saaray waxa weye waa la basaasaya, dalka Soomaaliland waa la tuuraya because of muuse bixi madaxweyne ka ah. Waxay ka turjumaysaa daciifnimada, liidnimada, raganimo la-aanta, kalsooni darada, itaal darada iyo tamar darada ka turjumaysa oo inoo tilmaamaysa cadaynaysa. Wixii aanad samayn karaynin maaha inaad waqti ku lumiso maaha. Ciidan baa halkan la dhigay, ciidan baa halkan laga wareeyey, doorashadii baa lagu qabanayaa. Ciidanku waa ciidankii qaranka, doorashada amnigeeda waa ka shaqaynaya. Haddaad haysaan siyaasad iyo waxaad ku qabsan kartaan ama ka gadi kartaan ummadda, hatu burhaano banaanka yimaada ummadda la hadla saabiya waa markaygii dhaafa, buraha aad ku cararaysaan ilaawa, gabooyahaad keenaysaan faraha ka qaada, ila buursiga aad waxa weeye ku dul wareegaysaan sida diyaaraddii xabashida ka dul dhaqaaqa kaalay yimaada garoon. Haddaydaan sidiinnii aydaan gurguurin oon garbuhu idin yaryaraanin waxaan idiin sheegaa been weeye waxaa waalida keenay in isdaba orodkan iyo waxa weeye maalinba filimetrka soo tabardarro siyaasadeed iyo mid aqooniyo mid dhaqaale ma soo waxaa cirra waxa weeye aad ku jidaysaan ma soo waxaa xirsiya isku haystaan cirra maanta ma soo waxaa marna xaashi idin ka dhigay marna cirraydi ka dhigay marna waxa weye xisigaab idin ka dhigay idin gaagaabiyey ma soo waxaad maalina garaad ku caashasantiin maalinna geella ugu hoos ooyeysaan maalina aad gabooyihii baalasha xidna aad leediin madaxa lay busbuusay soo ma iyo biyagelinta usoo kicinaysaan soo siyaasadiini intaasoo kuma wareegayso meel kale waa u socotaa ma jirto cagaha iyo lagu hubo waaydi gu-aan yihiin. Waxaan filayaa shacabkii reer Soomaaliya inay maanta yihiin dad majuura, waxaan garanaya la gaadi karayn cid walba fahmi karaa iyo ujeedada ay markaasi leedahay. Subaxaasaakayna wada hadlayno qof kasta oo reer Burca iyo qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo waad ka wardooni karaa warkaan idin sheegaya waa xaqiiq wey, waa xaqiiqo wey. Ciidamadaan idin sheegaya meel walba way joogaan, waa ciyaalka doorashada loo soo dadejiyey, 3 bilood soo tababaray. Adiguba aqlaad leh waad garan kartaa ujeedada xilligan ciidamada inta la soo uuriyey aan faran la geyn, aan bari la geyn,
aan oog la geyn, aan meel xuduuda la geyn ee gobolada lagu qabayo aad booda qiyaas karta. Taas waa taa waxay ku tusaysaa oo aan doonayaa inaan xogtan ka dhex akhrisataan doorashada muuse bixi uu leeyahy waan qabanayaa iyo qaabka uu doonayo inuu qabto iyo siduu ugu diyaargaroobay. Muuse bixi maalin ba inuu qabanadahay maanta inuu kibro, inuu tataxaashiyo, inuu dadka ku cararo, inuu niikiyo, inuu sidaafka u taago, inuu xildhibaanadii qaranka xasanada lahaa xabsiyada dhigo oo inta qoorta madow ciidamadiisu u geliyaan la xiro oo xabsi la dhigo oo waxaan kulugu xiro doon laga yeelo. De nin dhintay baynu soo nooleen, nin bakhtiyey oo ilkaa laga guray oo kibirkii kusoo jaray oo ciidankii qaranka jabiyey oo in la xukumahay ahayd oo xabsi inuu ku jira maanta ahayd ayaynu soo nooleen, innagaasoo bakhti afuufnay. Waa ninkaa abeesada korsaday mucaaradku waxaan leeyahy iyagaa korsa hadduu bakhtiyey oo laga soo adkaaday oo lasoo eryaday muusan waxba gacmaha ugu jirin, maxaad uga weysaan 24 hours? Muuse sida yidhi muuse halkan maray, muuse waxaan qabtay, muuse caygu waa maxay baroortan iyo haddana maagitaanka wada soconaa wada laba isabaraaya maa nin baan ka ooyayaa 24 hours? Waa iboobaya, waa idhacaya, waa idilaya, waa igu soo socdaa, hadda soomaaliyay eega hawshaasuu wadaa iyo waa nin bakhti baraatamara waxba ahayn, ilkaha laga guray, gurguurinaya, waxba gaamaha ugu jirin. Talabaan dibsa muuse jira markaa ma muuse dhintay baad soo aragtay, dadkii codayn jiray akhri ka yimid oo maalmaha jimcaha iyo sabtida aragtaa soo muuse meesha ku jireed ka weyeysee nuwaarkan iyo 7 sano buur ahayd saaray ee marna garaadka aabihiin ka dhigay, marna geela adeerkiin ka dhigay, hadeerna gabooyoodagi balasha xidhaa waxa weyda ka xaadiriyeen xaggaa ka aadeen makaasa soo muuse karay daan u garan waaye armaaha ma dhowr muuse jiraan maray dhowr muuse jira muuse habeenka ay arkaan iyo mid ay maalintay arkaan halabadaa muuse jiraan maray maxaad ugu ooy nimaad tabardarre iyo tabardarre ku ogtahay maxaa ciidankiisii howlaha watay iyo wixiisa maa tiraahin doorashaanu gelayna waanu guraysanayna maxaa abaadka iyo actaabka helay waay muusahaasi muusaha balaa ciraa habeenkii muuse noqdo isagoo hordo miskiina oo gurguurinayo sirirta ka dhacaya aragtaa saad muuse mooda markaasu waa ciro maha muuse muuse waa kan ordiyey wey dinirinaya baladeeg idinkii muusena way sugrintii waa jooga waa soo socdaa buuriya waa diyaar haddeer hartigna isu hirimaysaa waalkii ninkii islaanta matiri jiraydee guura warada hutiya tuudsi noqon meelaha kale ka soo wey oo hini waa ina daan weyne way soo socda bay ina bixi iyagaa soo bakhti afuufay iyagaa isagoo oo awood loo lahaa in dalka impeachment lagu qaado oo laga qabto la maxkamadeeyo iyagaa isku keenay ciidankii ka burburay wuu soo dhistay waa idii soo diyaargaroobay maanta waa diyaar hadduu shalay jabay hadduu shalay 18 kuna ciidankaa somaliland midba meel ka tuura wax la qabtiyo wax la laayo ka dhigay haddii tignikadii uu kaga soo cararay oog maanta saddex intii aad dabay intaa soo afurteen ayuu intii aad dabay yaacayseen dubu diyaargaroob ciidamadani maa waxba ogeyn ciidamadaas intaas oo goobood ba way fadhiyaan waana inlama aad iyo aad u dayar saleebaan cali blow ninka raga waxa weye hadaljiray aad iyo aad xasaasiyad baa ku qaba ilahay marka ninka raga waa waxa weye ilahay marka nin wax iska eriyay dagarta laakiin nin maalin walba uweyaya ciidanka qaranka iska daa reer buu furo waxa idiin diyaarsan ciidanka arag wey rasoo wado ilaa qabiil baa doonaysa inaad kula dagaalataa ciidanku iska kini celinaya haddaad weerartaa waa ciidan qaran wey hadaad riwaayad la timaadan buro cararka iyo filinkii keentaa ciidan arag weyr hogaaminayo subeer awal oo naan qaranayn oo jabhada oo tiniya oo kalaa maan adiga iyo awoogaa iyo kuwaad wadataba aanu doonayna inaanu dhahno haye hadaa rabbigaa rasaaska baryay ku raaxayso reenka kala hargeysa isku idiin qaxdo sidaadii qabadida cunto shuumbiyood kugu dhaco adoo laangaraynayo tuur leh aad timaado aad moodo inay kanayaca ku cunta iyo tibi iyo tibisha kugu dhacday dabeetana carar aad burcaa iyo hargeysa kusoo gasho waata subeer walmaanti doonaya maxaad ciidan qaran oo somaliland leedahay oo muuse iyo systemkiisa war inaga annagaa mid isugeyn hadda
حسابين عيدك هذاك إذا كم درس دور هاجي كم خيبيس كوي حبر أول بابا تريني كم صوت ونبى نلوم قولي ذي قرنين هترو هشوف صوت إنك أي سرقة هذا القواطي ده ويخورنت هاي هدير بقول دور بابا هو يده عناها يي وراشة يا ذير كاو قدر يساب برعو وريح سيرة هلك سيفنيان إنسان تيري بكرة يسوى حوي وحقا لير كيبيه وقب بحنا سين تكرنا واحد كريم سين سيرة دي دوست دي حورها انت عصي نبض عصي كويس انت الصبح يسوق الله يس لكن بالله وحنا كوجا إن انت برعك هاتشوك تري حسين قيمة هقوس الرياء هقوك عضو يجو قمطع رياء هل كان لاب قول كدير جرتان شم قول كدرتو تبي تنا بانك رامس كوجو دعو هكون كاجو حوي هك تستيت سعدك شغيني سعدك شقيسو ما هدي بعض شقيسه دور يطمن سعدو وما أنا بسلاك كسوق رعدو وما أنا ليدي لك كسوق رعدو وما أنا عذيرك كسوق رعدو ولا تي بي بيكون عذير سوق نبرتك كقف عيا وهو سان تكل الويش شو بيوت بكون عاي وهاد ميرها عرتو وهاد خاتي سنكت هاد درب دوري نحن عير كاريو أنا كخينو ناظر كودر وأفان نجاي سيدني أفان نجاي وتصير بتاعي ثان سامك مش مصدق هنروح حسابين عيدا كقرا كم مصبي مسوفي هباك سعبان هو السركي وش سو مخنا عدل جوج محمد ورا كرا وش سريعة ولا إذا ما الله ترك لي إذا الله صم يستي تورش له إلا أبو عبد الله تذكر اللي وحكو قال كرا إلهي بقى أنا هو روح إن هو حلو بقاري لكن عقلي كان موسى بيعوم سينيا تورش له بقى تورش له بقى سينيا dadka cabdu bu sinaya waad haysa kartaa meesha sinaya aqaliyadiisu waa nooca en umban eeda saaraya oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqaya war ninkaas maalintii uu dhintay waa laga soo baxday fufna maantana waa soo diyaagoobi inta iyo ciidamada iyo xugtaan aan dala wadaagay hortaalkaas aan kaga baxaya kelimad dardaarana ayaan oranayaa gudmada baxays هز وقاضي تريني كلا حسن آس ما تبغى واحد لا هذا من كلا وصعطانة لجلاي وحمقل من كلا وصعطانة لجلاي وحمقل لجلاي وحمقل ورنيك اللي صحيح نوى مصبيه ورنيك قرن كل بعد هو مصبيه أما هلا رسول أما يا رسول ورنيك دل كان يقرن كيس مال عند تين تعرف سنتي هو مصبيه ورنيك مصبيه هي سيستمرك سيس لامبا موكر غادني وصبح يس تمرك كان حاج سبيس هايستا وطريبا يسا يس تم صبح يوكي لك كما قي هاي نما كان او يكون هويدي صوفري وهويدي مهركي كولي هاي واي يس يس تم صبح وصبح ميدة تسالان وحفظ كان حاج سليرا وكل يمي مدحوين وي كلا هيد كلا هايستا نوكما نانرق يو يا هاي يكن يسا سنا مصبح مصبح يسما هايستان انتي نبوتا او وضتا حس بقا كله مرا يسا هير هيرنا هول هولن وحادي سيسواها هبار أول نكر رقي هذا كينو قرب استيقمه هبار أول باي سيسان مصبه هبار أول باي دي كم مغطى هبار أول هاد دير ديارو ديارووي اما دورة شهل ييري هذا اما يالو غران سبتحان نعضو هذا نعضو براع حساب صدا ايا مالما هي ساعات دي ويغنقا دورة شوين الدام وين ودعي دوت هدي لوالان ايو دي قرية لقادن ايو هدي يسر لنقر ايو هدي أمريكا أبكر تبلون نقرأيو هدي كونغيس كونغلو تهريبيو هدي يوغاندي سي بوريس لون نقرأيو سيدا تلاي لامي عارين كينات سويك تين حتى إسخر حين إنسان نقرأ إنسان هدي الله يدمو قروي ينكره إنت إس إنسان وهابر وار وارن مشاركين هذا الوار هو كبر رئيس وحاط تطبق سلقي لي سيد المصبح واحد كم مغضى هابر ولوي ويلكم باردلن سودوا والذي كدر جنيه والكي مصبحه والذي كدر جنيه وحاد دوريسه وحاد كيش أحبان نقصني والذي كدر جنيه والله هنا أنا بيري دي شيء إدى سايسان وإدى أنقرناي وأنا إدى هيدو كنا أنقرناي سان وليسون نمر ماي ويتش قال إسكا ساري هالكاس وشود على إسكا عرامة دي ليه ويل بان لنافين كبر بان لنافين تجار بان لنافين guri baan la dhaafay taariikh cusub baa qurmi doonta lilifaha la isku qaadaya idinkoo intaa ka tamar yar oo ka itaal yar
oo aydan muusaba istilin inuu inagu istilay xukuumaddu ina kala qabatay oo waxa weeye gurguurinayo kabaafka kusoo qaadaya sidii faarax suusle ee taariikhda gashay sidaa aada kabaha afka ugu qaadaysa hartiga maanta adoo lagu dilay oo lagu galay oo geeraagii la qaaday oo gurigaagii la gubay oo tijaartaadii la gowracay aada kaba afka ugu shinjo sidii faarax suusle ee taariikhda dhacday mar kalaa kabihii afka lagu gelinayaa tuxun baad ku la taqaan sidii loo gowracay ee geedka loo saaray ee muuse bihi iyo reerku ka soo jeedaa geedka u saareen oo cilmi baanu doonaynaa inaanu geedka nimaan badan oo laga fadhiisan waayey geedka laga laalaadiyo oo ay taariikhdu halkeedii ku noqoto oo aydin 30 sano saaxadda ka maqnaataan idinkoo waxa weeye dib inuu weliba gurigiisa ugu noqday geerida iyo gunnimada taalla istiri maysaan musabbihi innagaa istiri ma faaray wallay kata laakiin waa wax dhab oo xaqiiqa wey waa maxay tiraada waqtiyada iyo maalmaha tirsada annaga shaqadayda maaha waysa suweyn